bismi llaahi wa kafa asalaamu allaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin shukshu shakhshakh shukhshu shakhshak codka aad dhegaysateen waxaa weeye xildhibaan ama senater dhaban cad qofba siduu u yaqaano oo ka soo jeeda beesha sacad hadda waad u jeeddaan xisaabtu waxaa weeye way isi soo gedisay wuxuu yidhi dowladda waxeeda xaq bay u leedahay meel aadan lahayn haddee laguma dagaalamayo hodho hodho dhdhhdhdhdhdh qof walba wuxuu dhahayaa madaxweynaha isagoo ku mahadsan habargidir lama haayo xasan sheekh maxamuud wax caynaya tolow maxamed cabdullaahi farmaajo maanta hadduu vila soomaaliya joogo sida hadda xasan uu sameeyey hadduu samayn lahaa maxaa dhici lahaa soomaaliyaay runta sheega qabyaaladdaa naga tan badan xaqayna seejisaa daarood baan nugu soo duulaa la dhiilaa siyaad baraaba roonaa kanaa ka sii daran hawiyow hawiyow hadda ma fahmaysaa dadka kayaan ayaa la gelin lahaa laakiin maantay xasan sheekh maxamuud afarta habeennimo ma markuu katrabiller geliyey waxaa weeye isagoo ku mahadsan ayaa la leeyiy isagoo ku mahadsan marka shabeelbaa i koray ma dhuusin been wey meeshaan waa la kala adkaaday waxaa weeye xisaabta way isku soo dhammaatay dabdemiska ayaan marka sii raacin doonaa horta dabdemiska toddoba cagaf ayaa la geliyey toddoba katarabiilar ayaa garka loo geliyey ciidamada meeshaasi galay labay isugu jireen ciidan ayaan dhoweyd tababarka loo soo xidray oo wacaysle u badan abgaal iyo ciidan nabadtugidda qaranka soomaaliyeed ah oo uu wato nin la yidhaahdo muxiiidiin warbac oo u dhashay wacaysle macallin dhiblaawe oo ahaan jiray markuu farmaajo joogayna taliyaha nabadsugidda gobolka banaadir mar loo dhiibay taliya ku-xigeen mar noqday haddana intoo laga qaaday macnei taliya ku-xigeenka yacni haddana yacni taliyaihii waxaa loo dhiibay gobolka banaadir shaa weeye wiil uu dhalay oo mursado ah isagana waa la sii dallacsiiyey taliya kuxigeenka nabadsugidda federaalka soomaaliyeed ayaa loo dhiibay taliyaha nabadsugidda waa hawiye taliya wa hawi. ku-xigeenka nabad sugiddana waa hawiye taliyaha ciidammada waa hawiye taliyaha guud ee ciidamadana waa hawiye baashaan meel kaley u socotaa marka si kastoy ahaataba horta ma arkaysee hadha hadha ayay noqotay xisaabtii xasan sheekh maxamuud macnihii laga dayey ee lagu taageeray farmaajona lagaga hor yimaaday maantay waxaa weeye mani allow yaa i qarsado waan qodobkaasi waan isla fahamnay baan u malaynayaa isla debdemiskaan ka dhammaanaya debdemiska islaan ayaa hadashay oo habar gidir ah waxay tihi waayeel baan ahay xanuuno ayaan qabaa waan jilixsannahay haddana meeshaan aadan caddaana siiyey aadan cadde oo ahaa madaxweynihii kun sagaal boqol koob iyo lixdankii soomaaliya xurnimadu markay qaadatay ciise mudulood ujeejeen waxay dhaheen isaga ayaana siiyey su'aal baan idin weydiinayaa aadan cadde miyaa siiyey habar gidir debdemiska oo sagaashan iyo kowdii ay ku habsatay walaalayaalow aadan cadde miyaa siiyey waayeelladaasi waan ixtiraamaynaa waa hooyooyinkeenna oo kale laakiin ma run bay sheegayaan mise been bay sheegayaan aadan caddaa na siiyey waa na laga gar daran yahay meel aadan cadda na siiyey maxaan macnihi aan leenaha annagaa iska le waaba na la siiyey maxaana laga rabaa in ay ku doodaan waayeelkii habargidir ma ku saxan yihiin ma been bay sheegayaan mise run bay sheegayaan waa su'aal ra'isal wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed xamse cabdi barre dorraad waxaan idiin sheegay in ma arkaysee baghdaad karbala iyo cabduqaadir jilaani xaramkiisii inuu booqanaayo ma dhex taagan yahay masaajidkii sheekh cabduqaadirjilaani sheegadee wari kan ma yahay xamse cabdi barre sheegade war kan ma yahay xamse cabdi barre masaajidkii ma arkaysay cabduqaadir jiilaani ma ku daraa kan xamse ma yahay ma ku daraa kan xamse ma yahay ma ku daraa kan xamse ma yahay ka dhacay aawey marka al-itixaadnimadii shalay fiiri ummadda soomaaliyeed waxaa loo sheegaayay annagu salafiyiin baa nahay annagu al-itixaad baan nahay annagu ikhwaanalmuslimiin baa nahay maantana suufiyadii ay dhahayeen waa mushrikiin ayay la fadhiyaan ilaan suufiyada digrisaa cabduqaadir jiilaani bay raacsan yihiin soomaan cabduqaadir jiilaani ilaahayaa ka raali noqday nin wanaagsan u ahaa laakiin suufiyada maxaa la dhihi jiray sheekh cabduqaadir jilaani ayay raacsan yihiin waa mushrikiin qabriyaday caabudaan qabriyaday ku citikaafaan waxaasaa la dhihi jiray laakiin kuwiiyaa haddana marka nimankan had walba meesha ay ka gasho siyaasiyiinta soomaaliyeed waa sidaas marka ururdiimeedyada jiraa siyaasad baa loogu jiraa dhulqabsi baa loogu jiraa kursidoon baa loogu jiraa nolol baa loogu jiraa addama fahmaysaa marka karbale iyo kuufa iyo meeshaasay naga ridday walaalayaal waxaan rabaa isla debdemiska inaanan ka dhammaanin taliyaha ciidamada belayska federaalka soomaaliyee jenaraal sulub waa la yska daayey jagada in laga ka qaado hadda gadaal ayaa looga noqday sabab golaha wasiirada markii la yidhi xamse fariisi oo ka qaad jagada sulob la yidhi yaa sulob xasan sheikh maxamuud oo la kulmay saan kuu sheega ka hor fadhiga waxaa lagu yidhi sulub ou dhagayso shaqada annaga aan rabno habar gidir baan doonaynaa inaan madax kaga istaagnee ma qabanaysaa mise waxaan u dhiibanaynaa shaqadaasi qof noo qabanaaya oo la yidhaahdo asad diyaano asad diyaano shaqadan hadda debdemiska burburinteeda iyo shaqo kaloo hadda aan kuu sheegi doono in loo diraa la rabay sulub marka wuxuu la hadlay ra'iisalwasaare xamse cabdibarre wuxuu ku yidhi xamsow ninkan xasanoo iswaalaaye niya wax uu rabaan u samaynaynaa adigana waxba usan ku galaafan annayuusan igalaafannin macnehi shaqadeenna aan wadanno maxaan nimankaan maeeteen ah maxaan booska ugu <laughs> banaynaynaa baaaamaayad aaanaga noo idan taayaaawxuu rabaa habargidir in cagafyada la geliy sman bayigiiogaadeeniyo habargidir baa burbum a burbuawlgisaqade abahadaan ka degnosow maeta nmay sow aqadii qaban maayaan anaguna banaankan ka joognaa maantanoo ian aay intaan dalacaadan wata kow dheh intaanna iigu dhufo ma arkayse manihii waana kuu qabanaya shaqada katrabil so mar rabti inaan geliyey habargidir meeshay degantaha macaa abgeel xataa daa ii dirti waa gelinaaya diyaar afarta habeenimo waatii uu ku soo dhaqaajiyey toddobo macnihii baldoosar ciidamadii ma arkayse wacayslaha u badnaa iyo nisadii warbac u haystay garkaa loo soo geliyey habargadir jidadkaoo dhan baa kaw la siiyey habeennimo oad ogtihiin wixii ka dhacay waad ogeydeen toban daqiiqaa loo qabtay wale cid walba ka baxdo axmed cabdikaariiyo qoorqoor ayay waceen habargadir marka ha qoorqoorow wuu ku dhegaystay taleefanka mar dambe uu ka qabtay markaasaa wuxuu yidhi war meeshii waana laga raraayaa adaa balan noo qaaday katarabiilanna laga geliyey war waana la dul joogaa caruuriya guryaha lagu duminayaa maba ogeynuu yii masaasaalaydinyeaxaaadalal xasan sheekh maxamuud eritr udhunta markaas waadogtiiin telefonuu ka dabadiray madaxweyne sidaasaa leeyahay balantiina saasay ahayd anaa imaanyy xaan anaa imaanyo markuu leeyahay lred atrbilabaageliya dhaban cad mara waadhgaysasa muxuu yidhi meel dadow laguma dagaalamo balanaan la galnay madaxweynaha bishiisoon hadii la siiyey dadka inay ururiyaanaansugaynay hadda koorna waa kuu sheegay waxaan ku dhahay la dhaafi maayo dadkan hadda isma ururin garasho ma leh meeshaanaan ku dhimanaynaa sheekooyinkaasay la yimaadeen allaare marka markii katarabillarka la keenay waxaa iswaalwaalay kuwa dhalinyaro ah waan ku dhimanaynaa waan ku jihaadaynaa a dhihi maage laakiin ciidanka belayskaa tuutaa wata iyo macnihi harama cadda meesha la keenay oo waxayslaha u badan walaalayaal ayaa dadka u muuqanaayey laakiin waxaa dhoobnaa ciidamo badan oo dharcad ah oo maxiidiinu warbac uu soo diray uu wato oo ciddii iswaashaba bastoolla dhakada kaga qabanaysa full gaariga inta dhallinyaro ah ee la xidray ilaahay baa og ma waxaad u malaysaan meesha idaacadaha waa loo diida mogta waa la qabqabtaanku dhaha habar gedir kulligood firi afgembigii maaragtay siyaadbar markuu samaynayy oo xataa madaxweyneha la xidraayay kulli waxba aan la reebayn kulli xabsiyaa la dhigay dhallinyaradii isku day inay is waalwaalaan yaa juuq yirihe yaa hadlahe marka hadda waxay taagan yihiin gogorodaan xiranaynaa way noo dhammaatay habargidir baraha bulshada ma aragtee aey wixii dhahay dheshiikayaal isugagaa madaxtooyadaan gelayna ma arate booto way dhamaatay way jabtay baasha hadda ma fahmaysaa xisaabta markay meeshaasi joogto waxaa weeye maarkayse katrbiilarka laba beriyaaba lasiiyey markii hore maanta waa la dhammaystiray ma intaas keliya macnihii ay ku eg tahay maya hadda soomaaliya ha iga faa'idaysato soomaali caawa warbaahintan war baan usoo marinaya xaqiiqo ah soomaaliyay naftii maanta nool berri ma noolo warkayga aada u dhagayso xero kasta oo ku taalla magaalada muqdishow waa lagu soo socdaa sababta looga bilaabay dabdemiskan waa ma mataqaanaa yacni ma ku dhahaayo qaranka soomaaliyeed baa loogu adeegaayo aniga ku dhiimaayo laakiin qorshaha la dejiyeybaa ah in xerana aan la dhaafin marka xeradan waaa looga bilaabay waaa la yidh wayishaqal dibiga ha ku quus aatee waxaa loogu talagalay in quus lagu geliyo kuwii ugu tunka weynaa habargidir ma ar meesh habargidir iska soo abaabulaysay xamar weeraro markay rabto gobolo ay ku duusho shirqoollo meeh ugu weyn ortaaga bilaabmeeshaas haday marto inta kalawaa byagoon la dhihin bay isk baxa orta walaalayaal ma arkayse xasan sheekh maxamuud ma arkayse dhaafi maayo dhulal fara badan ayaa lagu soo socdaa shiirkale ofishaala ku jirta waxaa kaleeto ku jirta ma arkase man tarabuunka oo duduble iyo habargidir oo dhan midna aan ka maqnayn waa lagu soo socdaa ama ma qarankaa loogu shaqayn doona mise xasan isaga ayaa qaadan doona iyo saaxiibadiisu anigu ma ku dhahay qaran baa loogu shaqaynaya laakiin in lagu soo socdo dadka marka daaraha ka dhistayo hadalkii afayeenka balayska hadda kahor uu sheegi jiray waxbuu idiin sheegay idinku waa yasteen waxaa dhadee eelay xun waaye sinsibaar waaye waxartiin sheega laakiin cabdelfataax aadan xasan ninkaasi akademiga ah khatarbo ah wuxuu yidhi labaatan dabak ka dhiso soddon dabak ka dhiso villo buush baraaka ka dhiso yowm min alcayaam xarun walbo oo dawladeed maalinta loo baahdo inta ka horrayse isaga jira maalintaasi waa laga guuraayaa warmalu ku yidhi hadda ma fahmaysaa taasaa xaqiiqa ah aniguna wxawaxaan rabaa inaan xoojiyo taas waayah say biyano ayaa kuu so aray dheshiikay saaran jireen markii hore marka xoogaha arrintan oo kale ay timaado laakiin ninkii lahaa oo daarood ahaa ayaa yimaaday inta macna meeshaan aan la gelin dabdamiska ilan xaggaa laga difaacayay maug tahay markuu yimaaday dowladdu maray wixiisii waraaqihiisii gurigiisii waa la siiyey wuxuu yidhi ma arkaysa waxaan rabaa ganjeelkan inaan hagaajiyaan rabaa haddaan rabtiin isaga jiruu yirhi dhib male wuu hagaajiyey gurigii iyo ganjeelkii markuu hagaajiyey qufuulu saaray uuna ka tegey xaggee dhashiika la saaranaya marka finito lamusika way isku soo dhammaatay horta ma arkayse say piana sidaasay noqotay say pianad marka lagu fahni jirayba daarood baa lahaa allah soomaaliya maxay baraha bulshado isku baratay sanadkan